waxyaabaha kale qubada madaxweynaha ku jira waxaa ka mid ah qaladaad uu qaldiyay madaxweynuhu Jibriir Maxamed Ducaale Jibriir Dalaaliye oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada kaga faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliland ayaa mar uu telefishanka CBA maanta kula hadlayay magaalada Gabiley. Waxa uu ka hadlay khudbaddii madaxweynaha Soomaaliland dhowaan ka jeediyey labada gole qaran. Qodobka uu madaxweynuhu kaga hadlay sixir bararka oo uu sheegay in madaxweynuhu ka hadlay sixir bararka lacagaha balse aanu ka hadal sixir bararka maciishada oo uu sheegay inuu cirka isku shareeray. Jibriir Dalaaliye ayaa sheegay in madaxweynaha looga baahnaa in uu ganacsatada ku amro inay jabiyaan maciishada maadaama sixir bararku uu saameyn ku yeeshay nolosha bulshada danyarta sidoo hadalka u dhigay khudbadda hadaan sii dhex galo madaxweynaha dadku inta badan waxay isweydiinayaan arrinta sixir bararka oo sixir bararku aad bay maciishadu qaali u tahay laakiin madaxweynuhu waxa rajaynaya inuu u jeeday xagga doolarka oo waqtigii uu xilka la wareegay boqolka doolar waxaa milyan Soomaaliland shilna iminkana waa 840 laakiin maciishadii kale ayaa qaaliya oo ay saameeyeen dagaalada ka jiray Ukraine iyo u dhexeeya Ruushka caabuqii COVID-19 waxaasoo dhan inkastay dee bragsharka keeneen iyagu haddana xukuumad wax tallaabo arrinkaa kamay qaadin waxaan rajaynaynaa inay tallaabo ka qaado ganacsataduna shacabku umay aaba yeelin ee waa islaantii turaanturootay ee tri turaanturoy markii horeba horaan u socday waxaa la yeeyay wixii maciishad qaaliyooday iyo kuwii aan qaaliyoobin tusaale ahaan cuntooyinkii dalkeena ka baxay ayaaba ganacsatadu qaali ka dhigtay waxaan rajaynayaa ganacsataduna inay dadka seer maciishadaha ka jabiyaan xukuumaduna inay tallaabo ka qaado waxyaabaha kale qubada madaxweynaha ku jira waxaa ka mid ah qaladaad uu qaldiyay madaxweynuhu salaan caabuqa COVID-19 oo kale uu lahaa COVID-19 taasi kulley xagga qaladaadka dhaqan soomaaliyeed baynu ka leenahay oo maahmaah soomaaliyeed baa tiraahda hal meel hadal kuma jiro kulley taana intaasan ku dhaafayaa waxaa jira niman saxafiyiina oo xidhan oo xadhigooga runtii shacabku ay ka wada damqadeen dabkii suuqa waaheen ee kowdii rabadaan ka dhacay waxay ahaayeen nimankii dabka galay ee gudbiyey dhanbaalka caalamka oo dhan wada gaadhsiiyey waxaan leeyahay iminkana dembigay galeen dabkii ay inoo galeen in loogu dembi dhaafaan ka codsanayaa garsoorka waxay nagu soo aadeen maalintii weyneyd ee qaranka ee AD May oo runtii maalin qarana oo shacabku dabaaldegi ay samaynayaan taana waxaan leeyahay shacabku dabaaldegana inay ku dhex dalaan mahadnaqa aynu ugu mahadnaqanno ilaahay nimcooyinka nu nasiiyey ee nabadu kuu ka tahay oo waa kii ilaahay subxaanahu watacaala nabigeenna maxamed ku ahaa calayhi salaatu wasalaam fii diin ilaahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaab taana intaasan ku dhaafaya dadku inay mahadnaqaan oo ay nimcada ilaahayna siiyey ay ku mahadnaqaan waxaan mahadcelinayaa bahda tv-ga shaqaalaha tv-ga codka bariga afrika iyo saxaafiskariyo sikiriya nuux ibraahim telefishanka cba gobolka gabiley